كحنو بدا عص 24 تي في أجازي ما جودة وزارة هرمريتا عافيمات كجمهورية الصومالية لان دكتور محمد عبدي حرقيه وما تبلش هذا الصومالي لان لو ذاقي حكت كواد إن حنون ككوفر زقالي طبعاً الصومالي لان أي واحد وقال لي ورر كشيء يا إن أجازي ما عسبيتال كجودة مقالة برعه وكحري دد ميدا العكس يا وقلب بحان ميت كاسي تلاقيه وحنا شيء إن أريد تاسي أنا يدبر دعوني نسلم مركزنا كوزارة هان يجو بحين دوران خرج كستو كوب بحين دونا تلاقيه هسي waxaan farriin u diray agaasimiyasha cusbitaalada guud ee dalka intaasii aanu markii aanu la hadlay agaasimaha ama baaritaankan sameeyay waxa soo baxday in agaasimuhu noo sheegay in aanu lacag ku xirin laakiin warqadiisii ay diin oo ku xirin warqadii soo qaada si kastaba ha ahaato waxaan halkan uga jeedinayaa agaasimiyasha cusbitaalada guud ahaan in aan loo isticmaali karin talaajada meydka wax lacag ee ay tahay free wuxuu ku baxayay bixinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka marka taasi hadal ma leh lacag kaga qaaday iyo qofku hadii hore u dhacdayna waa qalad markii aan weydiinay waxay noo sheegayna inay jirin hadii ay jirtana dib dambe soo ma dhacayso lacagna ma aha ka in la hayo qofka meedka oo talaajada lagu haya waxana xil qaadaya oo bixinaya wixii ay talaajadaasi haday leedh noqoto iyo haday kharashka leedh noqotoba wasaaradda horumarinta caafimaadka dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Cabdi Xargeeyo waxa uu sheegay in duulimaadyadii Soomaaliland iman jiray ay yaraadeen wuxuuna meesha ka saaray wararka sheegaya in diyaaradda Ethiopian Airlines ay dhawaan rakaab ka soo qaaday dalka Mareykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Yurub oo ay soo gaadhay magaalada Hargeysa wuxuuna sheegay in arintaasi aanay waxba ka jirin isla markaasina ay soo yaraadeen duulimaadyadii caalamiga ah ee iman jiray Soomaaliland ee falaydada ilaa imika gabigoodiba aad bay hoos ugu dhaceen oo falayda yimaada ma jiro sida aad warbixintayda ku arkaysaan horta qof kasta oo inoo yimaada oo kasoo dega badarka waxa la geliyaa karantiin karantiinkina waxa markaysaa inaan maalmihii u dambeeyay oo dhan aynu leenahay waa 12 qof oo aan cid ku soo biirin marka arintaasi ma jirta ayaan leeyahay haddii cid inoo timaadna waxay gelayaan nidaamka ay wasaaraddu ugu talagashay ah in la karantiimo lamana sii daynayo ilaa la taskareeyo oo laga qaado shaybaad oo la hubiyo inuu negative yahay ugu dambeyntii doktor maxamed cabdi xargeey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxa uu bulshada u jeediyay fariimo ku aadan cudurka dunida saameynta baan ku yeeshay COVID-19 warka suuqa had iyo jeer deynaga saxaafad ahaan iyo wasaarad ahaan wuu inaga reeban yahay waxa weeye keyskii soo kordha iyo keyskii shaybaar laga qaadaba waan idiin sheegaynaa midna waan ku sheegayaa cusbitaalada maalin walba waa lagu dhintaa waana lagu dhimanayaa qof kasta oo dhintaa umuu dhiman xanuunkan qof kasta oo la soo gudbiyaana umuu looma soo gudbin xanuunkan annagu dadkii suspectka ahaa anbaha naloo soo gudbiyo anbaba ha yimaadaan cusbitaalka amba annagu aanu shaybaadhadii wareegayay samayno noogu tagna halkeedii dadkii suspectka ahaa iyo dadkii aanu shaybaadhka qaadinay baa waanu ka qaadnay jawaabtoodiina waad filaysaan oo si joogto ah ayaan maalin walba idin la wadaagaynaa laakiin kays kasta oo dhinta daa inaynu halkan dadka uga sheegno oo hebel la waanu ka qaadnay kaa kalena halkaas aynan ma wanaagsanaa waxa weyn cusbitaalada waa lagu dhimanayaa imiga kayskaasi sabab uu dhintay anigu ma garanayo oo ma ogi laakiin waxaan ku ogahay in ay dadkii laga qaaday shaybaadhka dadkii suspectka ahaa laga qaaday shaybaadhkoodii jawaabtoodii aad heli doontaan bulshada inaynu la wadaagi doono waalmi maxamed umar cilmuraaj wararka telefishinka badaas hargeysa markasta meel kasta iyo waqti kasta badaas 24 tv ka soo wararka u dambeeyay ee soomaalida iyo caalamkaba isdhex xilliga ay dhacayaan badaas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube, iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badaas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.